arin bulshadeena dad kamidii ay ku hadlaan lagana yaabo dad mas'uuliyiin mararka qaar kood afkooda inay ka soo baxay oo culayskeedii halisteeda balay marka miisaanka shariicada la saaro laakiin laga yaabo inaynaan dareenkeeda lahayn arintaas waa maxay goobaha quraanka lagu barto hadda madrasad baa la yiraahdaa berigi hore malcaamad baa la odhan jiray weli malcaamaddiina waa la sii isticmaalaa dadka qaarkood baa waxay si sahlan u yidhaahdaan meeshu waa jaamacada malcaamad baad moodaysa meeshu waa golihii guurtida ama golihii wakiilada meesha malcaamad baad moodaysa macnaheedu waa maxay malcaamaddu waa wax liito hooseeya jaamacaddana qur-aanka lagu baranahayna sayniska xisaabta lagu dhiganayo ayaa malcaamadda ka sarraysa oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan golayaashan siyaasiyiintu ay isugu imanayaan ayaa malcaamadda ka darajo sarraysa hadal halisa weeye dhinac kale haddii laga eegana wuxuu noqon karaa hadal xambaarsan jees jees lagu jees jeesaya malcaamadda malcaamadda maxaa yaalla malcaamaddu dhulka ilaahay meelaha u khayrka badan bay ka mid tahay waxaa lagu hayaana wixii u khayrka badnaa dadka joogaana waa dadkii u khayrka badnaa ilaahay kalaamkiisii oo hadalkiisii baa lagu baranaya kalaam rabbi alcaalamiin afdalu lkalaam wa asdaqu lkalaam wa axsanu lkalaam wa khayru lkalaam maxaad hoos ugu eegtay markaa malcaamada ee mansiladeeda iyo darajadeeda ay leedahay aada u gaadhsiin weyday oo meelo laga yaabo shar iyo fasaad inuu ka jiro aada uga sarraysiinaysaa malcaamadda wixii ugu khayr badnaa baa lagu baranaya dadka baranaya kuwa barayaana waa kuwa ugu khayrka badnaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu waxay idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara adna meelaha kale inay ka khayr badan yihiin baad u haysata oo ay ka sharaf badan yihiin nebi maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fii ma baynahum ilaa xafadtum lmalaa'ika waqashiyatum raxma nazalat calayhim sakiina wadakarahum allahu fii man cindah dadka meel fadhiista kitaabka ilaahay akhriya kitaabka ilaahay akhrinaya dhexdooda isbaraya subcinaya saddex jaa'isadood oo abaalmarinood ayuu ilaahay ku abaalmariya laa jaamacad baan saddexdaa lagu helin walaa golo guurti baan lagu helin walaa mid wakiilaan lagu helin walaa suuq iyo meel kalean lagu helin waa maxay saddexdaas afartaas raxmad ayaa daboosha degenaansho sakiina degenaansho ayaa xagga ilaahay uga yimaada malaa'igta hareeraysa ilaahay baa xusa waa baleeg addoomaha iga wanaagsan oo malaa'igta u ammaana xaggee laga helaya afartaa jaa'isadood meel qur-aanka ilaahay lagu akhrinayo lagu baranayo meel aan ahayn lagu heli maayo masaajid ha noqotee ama madarasad ha noqotee fattaqullaha yaa cibaad allah digtoonaada hadalkiina miisaama intaa idaan odhan haddaydaan aqoon u lahayna culimada weydiiya ilaahay diintiisana ha liidina kor u qaada ilaahay diintiisa qur-aanka sunnaha meesha lagu baranayo axkaamta iyo sharaa'icda xagga ilaahay inooga timi